dadka aragtida qaba ismaaraciid allah la cid lagu arkay amba lagu ogaado ya waajibka ay leedahay waa xirig amba waa dil in la marsiyo anigaas aniga oo jooga aaga ayaa gaari baabuur raashin ciidanka igu wada iyo meel aan qabsano barka dhigana kuwa igu wada in alaab aan ku dhiso ayaa la iga qabsaday saddex maalin ajidka lagu haysta gudoomiyuhuna maalinba meel ka soo tuugay marka horta isbaarooyinku ma ahayn isbaaro maamulka gobolka shabeellada dhexe u yaal ambay xukumaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada t v-ga iyo raadiyaha shabeelle ee magaalada london waxaa marti inoo ah yuusuf ibraahim afrax cadde yuusuf kabaale oo isbaraantana booqasho gaaban ku jooga magaalada london ayaa ina suurto gashay inaan waraysi ka qaadno yuusuf kusoo dhawo marka hore magaalada london yuusuf waxaa inooga sheekaysaa amba aad ujeedada safarkaad ku timid magaalada london muxuu ku saabsanaa aada u mahadsan tahay ujeedada aan safarka ku imay london safar gaaban u ahay oo martigelin aan ka helay jaariyadaha oo uk jaariyad ka mid ah waa tahay marka mala kulantay jaaliyadaha bulshada soomaaliyeed qaybahooda kala duwan magaalooyinka ay degan yihiin ilaa iyo magaalo aad tagta bal inoo sheeg aadaa u mahadsan tahay magaalada aan hadda joognana waan imid gobolkaas ma waan tegay jaaliyadahana jaaliyada ka mida waa la kulmay waa waraysi waxaan iska waraysana dalka iyo dowladdaba intaba waa tahay waxaa tahay xildhibaan federaala dowladda federaalka ku jira howlgalladii ka dhanka ahaa khawaarijta oo muddo badan socday waxaad ku jirtay xildhibaanadii furunta hore dagaalka ku jiray marka adiga sidee kugu suurta gashay wallahi horta aad u mahadsan tahay t v-ga shabeelle aada u mahadsantihiin horta waxa waaye dalka xilli muddo ku dhow 20 sano amba 15 sano ayaa waxaa haystay nimanka nabadiidka eh oo khawaariijta eh oon dalna u turayn dadna u turayn diin beenana markii hore kusoo gala dalka ay ka been sheegayaan marka madaxweynaha qaranka iyo guddoonkiisa baarlamaanka guddoonka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku baaqeen iyagoon muddo 2 biloodda dowladdu dhisnayn in horta nimankaas lala diriro oo meel aan nabad lahayn inkii haddaad wax haysato ku micuuni kartid dhaqaale haysato haddaad dowlad tahana kama shaqeyn kartid haddii aad ganacsato tahana kama shaqeysan kartid meel aan nabad u aalin marka sidaas darteed madaxweynaha qaranka wuxuu ugu baaqay nimankaas in lala dagaalamo dowladdu aad ay ugu mahadsan tahay dagaaladii way bilaabeen meelo badan ayaa lagala dagaalamay shabaab dhaqaalaha lagala dagaalamay dadkii ay cabsi geli jireen meel ku cabsi geli jireen lacagta canshuuraha ku qaadi jireen lagala dagaalamay gobollo aada u fara badanna waa laga qabsaday dowladduna way aragtay soomaalidu hadday midnimo iyadu qaado inay ka fiican tahay dowladihii ilaa intaasoo sana noo joogay oo shabaabka la dagaalamayo inay ka firfircoon yihiin dadka shicibka hadday la dagaalamaan ilaahana ku aadiye uun dowladda go-aankaas ayaa soo baxay shabaabna kulleyti waad la socotiin meelo badan ayaa looga guuleystay looga adkaaday haddana facebook labadaa ku bilowday in lasoo arbitaaan rajahayna insha allah waata waxaa ii sheegtay in madaxweynuhu iclaamiyey ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey idinkana aad ku jirteen bal sawir aniga iyo daawadayaasha naga siiyey sidee kugu muuqday markii kow dagaalka la qaaday xaggee laga bilaabay ciidanku niyadooda iyo qaabkooda sidou ahaa bal sawir guud nasiiban wallahi saaxiibkow adiga dalka soomaaliya u dhalatay markii aad dalkan hadda aad joogto uk joogtana abniya nabadgelyaad ku joogtaa dalka soomaaliya markaad tagto socod tagtana cabsi iyo welwalaad ku joogtaa marka aniga dalkaas ayaa waxaan ku noolahay ilaa inta aan jiro ilaa xilligan dowladnimana aan uga soo shaqeeyey shicibnimana aan ku joogay
marka wixii jire dalalka kale markay aad tagto diliska amba dal kale nabad dalle iyo dalka aan nabad geliya darada aan unku isu keenayo in nimanka dhibaatada hayeen ugu hayaan oo keenayn ayaa aniga xanuun badan u hayay dawladdu halal darar markay dirbay aniga waxaan ka mid ahay dadka qaatay go'aankaas madaxweynaha qarankana hawshiye oo noo idmay oo nagala hadlay waliba oo si publiga inta noogu yeeray cid walba deegaan doorashadeeda ay kasoo jeedo inay furaysaal ka rabaa xildhibaanada noogu yeeray aniga dadkii qaata fakti ugu hore ilaahayna ku guuriyey ayaan ahay dagaalka markaad tegayso ambaad aadaydo laguma xisaabtamo in aad inta adiga wax soo disho soo noqonayde laakiin waxaa lagu xisaabtamaa in aad adna wax dilayso adna lagu dili karo waa tahay go'aankaasaan qaata aniga alxamdulilah waana ilaahay nagu guuleeyey welina way dhiman tahay waana insha allah rajeyheena inaan soo cerb waa tahay su-aasha kale xigtaan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta oo muddo hakad ayay galeen maxay tahay sababta hakadkaas u galeen haddii aan kaaga hadlo horta go'aanka dowladdu iyadoo laba bilood jirta ayay go'aan qaadatay inay khawaarijta la dirirto haddii ay qaadatana phase 2-gii markii la bilaabay phase 1-kii markii la bilaabay walaal adigu waa garan kartaa he waxaa dagaal la waday muddo adiga 4 bilood ah 4 bilood markii la wadaayo khawaarijta la dilayay oo la dhaawacayay oo la ceyrinayay oo meelaha laga qabtayay amba ha noqoto dadkii deegaanka amba dowladda ha noqote iyagana waxbaa gaaraya laakiin geesinimo ayay muujinayay xoogaa hal bil iyo qayb yaraa nasiino yar oo lagu nasaayay aaggii markay dheeraadeen aagga ayaa dhacday lasna sii dhuujinayay marka phase 2-gina wuu ku bilowday aadan maalwato ugu dhawaaqa madaxweynaha qaranka waana bilowday oo hadda meel aad iyo aad u fiicana lasii socdaa oo haddaba adiga waad la socotaa haddaba waa lagala wareegay meelo badanaa lagala wareegay oo galcad iyo kamid yihiin iyo baraagta iyo meelo badan oo adiga anaana soo koobi karin hadda ayaa lagala wareegay waa sii socdaa howlgalku insha allah waana soo ceebdirmi doonaa waa tahay xildhibaane inkastoo waqtiga weli nagu socdo waxaad noo sheegtay faiska labaad in la galay balse weli waxaa daba socota in khawaarijtu xilligii waaberigii amba saqda dhexe ay soo guuraan kadibna ay ciidankii oo meel jooga amba kulanya ah ay weerar ku qaadaan marka ma la is dhigi karaa dayac xagga ciidanka ayaa jira horta haddii aan kaaga hadlo wixii qadir allah way dhacayaan cidna ma celi karto qadir alle wixii way dhacayaan nimankaasu waa niman dhagar badan waa niman tuuga e waa niman tabar yar laakiin waxa ay wax ku waxayaan ambay wax ku dilaanba waa qaraxyadaas iyo gaatiinka maahane public inta ciidanka uba wac dhigaan kasoo horjeestaan lama darir karaan laakiin fursado ciidanko isdhigtay amba xilliyada waqtiga dambo oo la jiifta e ayay soo tuugayaan si waxay ku shaqaynayaan jabhadnimo e wayna cararaan inta waxay halayn karaan halleeyaan laakiin insha allah waxaan rajaynaa inayna mar dambe dhicin oo dhagartooda waa la bartay iyaga la daba joogo mana sameeyaan inta aag loogu tago ciidanka difaac u galaan iskama celiyaan way ka cararaan haddii ciidamadu yimaadeen laakiin dhagartaas yaray soo maleegi jireen iyadana waa laga bartayo waxaan rajaynaa inayna dhicin mar dambe insha allah waa tahay su-aasha ugu dambeysa madaxweynaha in badan markuu booqday hirshabeelle waxa uu inta badan ka cawdaa isbaarooyinka yaala maadaama dhinac kalena waxaa jira la dagaalanka argagixisada al-shabaab dhinacana waxaaba bar socda isbaarooyin oo qabaa'ilo ay u yaalaan sida la sheegay adigu maxaad ka leedahay marka horta aad umahadsan tahay horta waa sax oo ku dhawaaqa madaxweynuhu wuuna sheegaa wayna jireen isbaarooyinku yay u yaalaan isbaarooyinkaas waxaana la rabaa isbaarada anugu waxa lala dirirayay waa dhibaatada shicibka la dhibaatay hayay dowladda iyo intii la halmaashay la dagaalamayeen isbaaraduna waa kasii xun tahay sababtoo waxaa lagu dhibaateeyaa dadka masaafirka oo safarka ah si aa lagu dhibaateeyaa lagu baartaa wax looga qaataa
marka in la cirib tiro iyadana uu kuma hadsanay madaxweynuhu waana loo baahan yahay aan waana la cirib tiraa iyadana oo waa in faithkal labaadoo reer socday dagaalka argagixisada oo ku dhawaaqay madaxweynuhu iyo madaxda dhan oo mas'uuliyiinta ah iskaga midaysan yihiin laakiin isbaaradan waxaa dhalay haddaad i weydiido inaan kaaga sheekeeyo waa jeclahay laakiin in lala diriro waa ka midaysanahay intiba oo aan ku daba raaciyo isbaaradan si aad ii sheegtay yaa ka dambeeya nin isbaarooyinkan waxaa dhacay shabaabku markuu sida badan gobollada qabsaday ayaa ciidamada waddooyinka joogay amba wax kasta un adiga difaacyada ku jira waxaa bartay isbaarada waxaa qaadan jira shabaabka waata shabaabka markuu qaadan jira iyuna ogsantahay sideedadhan dadkaas way ku daysadeen shabaabki tiisi markaan carab jirno shabaabki ka goydo meeshay u tiiraadeen baa la u tiilay waxay u tiilay caliguduud waxay u tiilay runurgood wixii oo dhan haddaan shabaabka la carab tiray middaan kaloo iyaduna saas ku waddooyinka joogo difaacada ku jira ku daysadeen iyadana in la carab tiro ayaa loo baahan yahay waana ku dhawaaqday madaxdu insha allah waxaan rajaynaynaa inay carab tiranto cid hebel ay u taallahoon hadda aniga dhahaayo ma jirto laakiin ciddii markii hadda isbaarada hala qaado iyo madaxweynaha qaran ku dhawaaqo kii hirshabeelle ku dhawaaqay uu yidhi isbaaradu cid allaale cidday u taallo in la carab tiraa loo baahan yahay ciddii meeshii lagu arko ayay u taallaa hadda ka bacdi ugu dambeyntii sidee lagu joojin karaa isbaarooyinkaasi oo laysku tuurtuurayo amba madaxweynihii eedeen xaggiisa ka ahaatay madaxweynihii hirshabeelle sidoo kale dadka qaarna ay og yihiin isbaaradu meesha ay taallo adiga ka xildhibaan ahaan waxaad ku jirtaa gobolka maamulka hirshabeelle iyo dowladdii federaalka waad ku jirtaan marka sidee aad kula talin lahayd ra'yigaagana muxuu yahay nin waxaan ku tali lahay aniga dadka aragtida qabe isbaaro cid allaale cidda lagu arka amba lagu ogaado yaa waajibka ay leedahay waa xirig amba waa dili in la marsiiyo dadka qabe ayaan ka mid ahay anigaas anigoo jooga aagga ayaa gaari baabuur raashin ciidanka iigu wada iyo meel aan qabsano barka dhigana kuwa iigu wada alaab aan ku dhiso ayaa layga qabsaday isbaarooyinkaa ku dhigay waxaan la hadlay guddoomiyaha gobolka shabeelle dhex warrini waxaan kasoo fuji war hal la hadlo warxildhibaanka ku socdaa dagaalkaas ku socdaa baabuurkan sidaan saddex maalin ajidka lagu haysta guddoomiyuhuna maalinba meelu kasoo tuugay marka horta isbaarooyinku ma ahayn isbaaro maamulka gobolka shabeellada dhexe u yaal ambay xakumaan dowladda federaalkana ku aaday maayo laakiin rag uun hadda dhallinyaraha ku leytee madaxna lahaa doon isbaarooyin dhigteena aheyd oo qofba mar loogu caayo haddii gaarigaas lagu qabsaday meesha horta markaas ayaan si fiican u helay hebelaan waca oo ka fujaay hebelaan waca ka fujaay marka kulleyta waxaan rajaynaynaa intaan hebelow isbaarada adaale lays dhihin inay dhammaato isbaaradiyo la xishoodo gobolka shabeellada dhexana uu noqdo gobolka aan isbaaro aalin oo mar dambe isbaaro usaan madaxda dalka inta tagto isbaaraa taalla ayna dhihinaan rajaynaa haddii ay wax gartaan dadka oo shicibka ku dhibaatay jiray waxaa lala diriruhaya shicibka wixii dhibaatay jiray shabaabka waxaa lagula diriruhaya shicibkay baadaayeen dhacaayeen isbaaraysaayeen waa lamid iyadana ciddi kale shicibka inta wadada u istaagtay aan nidaam dowladnimo ku shaqayhayn isbaaro ay lacag ku aruurisaysa qaadaysa waxay lamid tahay shabaabka aniga dadka qabe horan u sheegay haddana sheegaan ahay madaxda qaranka iyo tanhir shabeellena way ku mahadsan yihiin inay isbaarada sideedana marka dambe xishood kugu dhammaana hadday wuxuu dhammaan waayaan hebelow isbaarada aday kuu taal in loo soo xiraa aa laga yaabaaba nin mas-uula amba rag mas-uuliyiina cid allaale cid maha lagu arkee waddadaas iyadoo isbaaro dhigaysa la arkana haddii madaxweynihii qaran ka hadlay oo kii stateka ka hadlay ee waddadaas lagu dilo waa qaadicudari inkii in la duugo maaha inay meesha taallo waa aad iyo aad umaadsan tahay kaasi waxa uu ahaa yuusuf ibraahim afrax cadde yuusuf kabaale oo booqasho ku jooga magaalada london wareysi gaara siinayay tv ga iyo raadiyaha shabeelle wa maadsantihiin.